calamta adiga jidku iga helay maxaad ii soo wixii weyday waa xishooday oh war inaad iga xishooto ma ahayn wariga gaariga noogu dhaqso yaaqay qof marti aad noo taagan waa u jeedaa soo durug see isku marteenaysaa soo dhowow maalin dhoweydna waa kula hadlayo hadda sidaa ii gashay waa ogey alla maalinka wadada aan isku arkanayso ma aha anigoo dhan baa isku dhex yaacsanaa waa kaa raalli gelinaya waxaas waxba ma ahayn waxaasi qoodha iyo xirada inaad nasabta ee laabta ii geli raalli ahow maya raalli waan ahay xaajaa wajuuhu waxba kuuma qabo waryaha shaqada noogu dhaqso maa waxaan meydka meydku lakalaanlaaray dulliga oranadoo dhinacaa ka dhaq gaariga kaalay halkan soo istaag wax sheeko wasaana helay oo sheekadii naga qasay maxaad cuni karhaa maanta anigaad ii casuban tahay wax walba waa cuni karaa wax walba ah okay wax gaaro aad dalbanaysa ma jiraan hadal dee haqa jirine soo ma sheegin wax kasta ma cunaysaa haa iska dha hadday adag tahay maya iguma adka war maxaa noogu jeenaysaa ora shaqadaada qabso neef yahow idil wax allaalaya waxaa rabtay dalba wiilkan kugu yeerayaa okay waraa meeya gabankii joogay kaalay kaalay waraa kaalay aniga haa kaalay waa adigae kaalay haa macmiil maxaan kuu qabtaa gabadhaan usoo adeeg waxay rabtana u keen maxaan u keenaa iyada weydii wax walbe haye igu hadle la soo oradoo gacanta fududee wariya hadduu keenaya haye maalinkii dhowd waa yaabay markaas ka soo jadhay miciyaaladii raacdaa baa lagu yiri waa khaldamay ma nin lacag haysta ciyaal noqon kara bataatanba ninku hadduu lacag haysto ciyaal maaha xoogaha 5,000 oo dollar oo aan shaah ka dhigan lahaaba halkan ku jidhay lacagta anigu waa ka samaysnaa kuuma faanayo lacagtii oo lugale baanahay anigu maxaad la qoslaysaa ma been baad iiga qabtaa ma iga beensanaysaa inaan waxaanu hantiya leeyahay jawaanno aan dhulka laga jari karin inay ku cabaysantahay muu malaynaysaa waan rumaysnahay wax walba waan ogahay wariyaa rood xooglaa maanta bartan na saaray ileen talo wixdi doolmiya mise waa suxul kolley waa adin biyo rogay war war waxaan soo naagtii idil ahaydoo cirya dhul iga qaraysay maaha war bal istaag warhaan nagu soo taagin gacanta istaag layne naabasadiir oo dhan maskaxdaada ka dhilid garee maxaa kugu dhejiyay odagaan xunkaayo fakhriga annagaa wada lacag kaa dhigayne ha igu soo qaadin maayaan leedahay ha igu soo qaadin wasaq yahay margiyada balaqale wariyaa maxaa dadka naagahooda kugu taagay nadal iyo how nadal ku dhala jaqlada binala minaa naqsi kugu dhejiyaartaa laba ka hadhay labay kale hoo waa kan adeeggii bow warkana soo ina diraacay hantidaydana dhacay anna i halakeeyey maaha war dadbaha isku leelee ma jaqallo bir iyo ina diraac baa maanta isoo daakhilay aniga war halkaa naga dhig adeega annagii baa baxar ku jirnay wiilka gaariga dhaqaya si haddaa rabtid warkeen ana asturaye jow ehelada qofka ambiday miyaa ciidda igu tuuray stjaadeer samada hadday ka onkadayso waxaan arkaya nabad ka qaadan mayo naanniku ma madaxyo hor u qallajiyey xisaabba male dabka dhariga kara iyo kelkeliya dabbaan ahay ma kacsada ninaa urkay nin idagayna kaba haro nakaale waxaan qallajiya ha qaba naga maslaxayuusana layna waaba isku soo kogoye basow basow ila hadal wax walba adaa xumeeye waxaruu ciiftii waa barteen kaali noqo ha ka yaabin ma isa sabi maysid aniga isiidaa iga durub baso waa ogtahay nimaan adiga ahayn inaanan jeclayn wiilkaa yarna anigu ma jecli dannan kabalihii keliya gaarigan ka diloomayaa inaa ifaantiis ku qorshahaaguma gaarigaana haa iyo lacag hoo aad cabitaanka nafaqayso ah wixiiba isku daadisayso maskaxda kuma degin maa dajisa caadiyaa tahay qalbigii baa ii xasilay adigaa degay qalbiga maa waxaa ayaa kaa akhrisanaya naagta sheelada igu tuudhayso ma tihi haa anigay ahayd soo joog ninkii laga waayo soo jeebsaa laga helaa dariiq walba 15 milyan dheera igu baryaya naa maxaa tiri waryur gebigiisaba waa kharajinaya ora kharaja warkaase wariyaa kaalay maynaa maskaxda ku firdhiyaa rabtaa maa ka dhammaata naagtan been baad sheegtaa ar ilxun ku fiiri warkaase naa adiga maxaa ku wada ma ninkaana bodigaar u tahay war waa unahay hadaa rabnaa dushiisa xitaa ilqalocan kuma fiirinki dhibax odayo xunka ow alba abeesaad ahayd wee kaanta ciidda abees kugu asiiba maxaa noogu wareegaysaa naa ayaa kugu wareegaya makabaha iyagaanu kaa qaadan la'nahay aafadu xisaa male siday maasadii tiriye in la samramooye nin weyn ooyi kari waa magabaybaa war haa saaxiib waa afaray aan nafteeda ku samirsiinayo idil iyo jaqalla bir anigu waa idin cafiyey mar haddaan afaradii tiriye waxba idiinma qaba cafis baad iga tihin ma adiga aragaasle baana cafinayo warna soo dhaafa adiga aragaasle cafiskaaba rabne war maanaaya hantaa turaynaysaa raalli ahow maxaa sidaa kuu diiday neef.